madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii golaha shacabka ee dawladda federaalka Soomaaliya u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa u cuskaday meelmarinta go'aanka golaha shacabka ee 22kii bishii Juun sanadkii 2020 geedi socodka dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ku muujiyeen matalaad la'aanta mudaxilaadka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aasaasi u ah dastuurka ku meel gaarka ah siiyay si la mid ah gobolada kale ee dalka iyo codsiyadii isdaba joogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed sidaas darteed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xeeriyay inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 12aad 13 kursi ansixinta 13 kursi ee lagu kordhinayo golaha aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya marka uu arkay waajibka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ka saaran ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka sida ku qeexan qodobka 87aad xarafkiisa ca markuu arkay shacabka gobolka Banaadir oo ka cabanaya takoorid lagu sameeyay gobolka Banaadir oo aan wax matalaad ah ku lahayn aqalka sare ee baarlamaankii 10aad annaga oo ogsoon in dastuurku mamnuucay takooridda iyo sinnaan la'aanta markuu arkay matalaad la'aanta gobolka Banaadir ee aqalka sare ay meel ka dhac ku tahay karaamada dadka ku nool gobolka Banaadir iyada oo faritaanka dastuurku xaqiijiyay karaamada aadanuhu in ay tahay lagu maxadgudbaan markuu arkay go'aankii golaha wasiirada ee dawladda federaalka ah ee 28 Janaayo 2016 ee lagu guddoonsaday qoondaynta kuraasta aqalka sare ee looga reebay gobolka Banaadir deegaanada kuraasta loo qoondeeyay uu liddi ku ahaa cutubka 2aad ee dastuurka oo qeexaya xuquuqda aasaasiga ah qodobka 10aad gaar ahaan farqada 3aad oo si cad u sheegaysa awoodda dawladda waa in aan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicid karaamada aadanaha markuu arkay takoorid saameysay qaybo kamid ah bulshada Soomaaliyeed oo deegaankoodu ku kooban yahay gobolka Banaadir oo sababtay in haba yaraatee matalaad aanay ku yeelan karin aqalka sare markuu garowsaday in dastuurka qodobkiisa 12aad ku dhiirigelinayo xukuumadda talaabooyin sinaan buuxda lagu gaarsiinayo dad ama kooxo horay loo takooray markuu arkay qodobka 22aad ee dastuurka ee ciwaankiisu yahay xaqa ka qaybgalka siyaasadda oo siinaya muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir xaqa in ay wax doortaan lana doorto markuu arkay matalaad la'aanta gobolka Banaadir in ay ka mid tahay caqabadaha hortaagan xasilinta iyo sugidda ammaanka caasimadda jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya markuu arkay go'aanka golaha shacabka ee 27 bisha 6aad 2020 uu ku meel mariyay xeerka matalaadda gobolka Banaadir in matalaad 13 kursi ah laga siiyo gobolka Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka 11aad marka uu arkay xeerka madaxweyne ee lambarkiisu yahay 38 ee soo baxay 12kii bishii 5aad 2016 oo lagu meel mariyay doorashada dadban ee 2016 oo qodobkiisa 2aad qeexayo in Muqdisho ku yeelato aqalka sare matalaad oo u qornaa in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho wuxuu xeeriyay madaxweynuhu xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare waa xuquuq aasaasi ah oo dastuurku siiyay gobol walba oo ka mid ah 18kii gobol ee dalku ahaa 1992 sida uu qeexayo qodobka 72aad ee dastuurka 2 si waafaqsan go'aanka golaha shacabka gobolka Banaadir wuxuu ku yeelanayaa aqalka sare ee baarlamaanka 11aad matalaad 13 kursi ah oo ku meel gaar ah inta laga dhamaystirayo dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah 3 ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa la farayaa in golaha wasiirada dawladda federaalka ah ay xeeriyaan habraac u gaar ah matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulshada Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa soo dhaweeyay go'aanka taariikhiga ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku saxiixay in gobolka Banaadir matalaad ku yeesho aqalka sare iyadoon ay heli doonaan Banaadir 13 xubnood maantay oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha January 2022 waxaan halkaan doonayaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii qalanka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay bulshada Banaadir anagoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir runtii matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxa ansixiyay golaha shacabka federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyay labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sanadka runtii uu ku dhiiriday baarlamaanku inuu baarlamaanka golaha shacabka uu ku dhiiriday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13 kursi isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha jamhuuriyadda halkaas waxa banaanbaxyo taageero ah mahadcelin ah ka soo jeediyay bulsho weynta gobolka Banaadir oo runtii marna u mahad celiyay madaxweynaha codsigii uu jeediyay golayaasha baarlamaanka marka kalena u mahad celiyay golaha shacabka markii ay ansixiyeen maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalanka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare arrintan waa arrin taariikhi ah waa arrin sharaf u ah reer Banaadir sharaf u ah madaxweynaha jamhuuriyadda maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaarada oo ka hortimaada oo runtii ah cadawga reer Banaadir iyo saaxibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay waa maalintii kala baxa waan soo dhaweynaynaa waana muujin doonaa haddii aan nahay reer Banaadir sida aan u taageersannahay ama aan ugu mahad celinayno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Dowsaha waay Star TV Muqdisho.